war-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay kaga hadleen weerarada kala duwan ee maalmahan ay Al-Shabaab ku soo qaadaysay qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba xisbiga mucaaradka FEP oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in ay ka xisbiyahan cambaareynayaan weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay kaloo sheegeen in loo baahan yahay in si wada jira looga midoobo muxaafid iyo mucaarad, in dhinac looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab. Waa sida ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen. Dhinaca kale, ururka ONL F ayaa dhankooda war-saxaafadeed ka soo baxay waxay ku cambaareeyeen weerarada maalmahan lasoo dhaafay Al-Shabaab ku soo qaadisay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo xusay in loo baahan yahay in si guud shacab, xukuumad iyo xisbiyo loo taageero hay-adda amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay inay ka howlgasho sidii loo sugi lahaa amniga badqabka dadka iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda dhexe Itoobiya midna kama hadal weerarka maalmaha lasoo dhaafay ku soo qaadaysay Al-Shabaab qaybo ka mid ah dhul deegaanka Soomaalida Itoobiya. Asmaysu Maxamed, Telefishinka Bulsho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.